wafdi Saladino uu hoggaaminayo suldaanka guud ee beelaha Subeer awal suldaan Xasan, suldaan Cabdillaahi, suldaan Cabdiraxmaan oo uu qaybna ka yahay suldaankii dhowaan lagu caleemasaaray degmada Sheekh Suldaan Ayaanle. Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle ayaa maanta qada sharaf loogu sameeyey hoteelka Berbera Beach ee Berbera, waxaana qada sharaftaasi suldaanka dhowaan la caleemasaaray iyo madax dhaqameedka wehelleeyaba ku maamuusay Cismaan Xaashi oo ka mid a odayaasha gobolka Saaxil, waxaana ka soo qayb galay ugaasyo cuqaal, Saladiin, dhallinyaro iyo waayeel reer Berbera ah. ugu horeyna waxaa madasha qada sharafta ah suldaanka iyo waftigiisa ku soo dhoweeyey Sheekh Cali Iid, Ugaas Casaan, Maxamuud Xamaas, Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh Caaqil Maxamuud Cabdilaahi, ganacsade Yuusuf Cali Nuur, oday Axmed Xasan Cunaaye iyo maayar ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cadde oo dhammaantood si gacmo furan ugu soo dhoweeyey qada sharaftaasi. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Awalan ilaahay baynu mahadinaynaa jalla wacala, ilaaha mahad oo dhan iska leh. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa suldaanka guud Suldaan Xasan iyo suldaanka guud ee buusha meesha Muuse Jibriil, Suldaan Ayaanle, Suldaan Maxamed Maxamuud oo xafladan gaar u ah. Aad iyo aad baanu salaadiinta la socoto dhan u soo dhoweynaynaa iyo guddida halkan maraysa. Hadday salaadiinta tahay, hadday odayaasha tahay, welcome, soo dhawaad ayaan leenay. Marka hore ilaahay jalla wacala ayaa mahad iska leh. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa xaajaqaadka iyo ganacsatada iyo aqoonyahanka sida weyn ugu soo dhoweeyey suldaanka waxa weeyaan ma cusba ee Suldaan Ayaanle, Suldaan Maxamuud Xamdulle oo uu gardaadinayo suldaankii beelweynta Subeer awal iyo salaadiinta la socota oo lagu caleemasaaray magaalada Shiikh. Aad iyo aad baan iyanaga ugu mahadnaqayaa. Haddaan taariikhda dib ugu noqdo, sandaladan maanta aynu soo cumaamadnay waa sandalad soo jireen ah, waa sandaladii uu ka geeriyooday allahu naxariisee mujaahidkii weynaa Suldaan Maxamed Maxamuud Xamdulle. Gobolka suldaanka u lahayd gobolkan lagugu odhan maayo ku soo dhawow, madashanaad maanta fadhida waa madashi aad suldaanka u ahayd. Waxaan leenahay dhaawac kasto ku soo gaadhana suldaankeedii baa tahay. Gobolkanina wixii xajiibo kaaga soo dhacay Hargeysa iyo galbeedka maxay ahayd ee Berbera waa gobolkii dhakhaatiirta dhirfeertadaad sideetana kuwii dhayayay weeye, waa kuwii kaa bogsiinayay, waa kuwii kuulowsiinayay dhaawaca yari ku soo gaadhay. Waxaanu ku leenahay ku soo dhawow hooyadii Soomaaliland iyo gobolkii wax soo saarka ee aad suldaankeeda guud ahayd ayaanu ku leenahay si qaliya laaba oo qalbi furan oo qalbi xaadhan ugu soo dhowow baan ku leenahay halkan iyada. Waxaan halkan uga ducaynayaa oo qiimo weyn iyo qalbiga uga ducaynayaa Suldaan Ayaanle oo aan igu cusbayn oo Soomaalidu waxay tiraahdaa jid ma la martay, jidiin ma la gashay, jabad ma la gashay. Suldaankii dhalay allahu naxariistee Suldaan Maxamed Maxamuud Xamdullena in badan baanu ka soo wada ciyaarnay geedka galoola hoostii oo yeeka halku ka garaaci jiray uga biqi maayo halkii unbuu dhigayaa Suldaan Ayaanlena waa suldaan aan ku kalsoonahay. Waxaan halkan marka hore uga mahadnaqayaa casuumaddan ciddii ka soo shaqaysay ee soo qabanqaabisay ee ku soo dhoweysay suldaanka guud ee beesha Subeer awal iyo salaadiinta kale ee la socota iyo suldaanka cusub Suldaan Ayaanle Maxamuud Xamdulle iyagana alxamdu lilaahi rabbil caalamiin mahad ilaahay baa leh waan u mahadnaqaynaa. waxaa kaloon halkan aad iyo aad uga salaamaya isagana mujaahidka Ibraahim Cabdillaahi Xuseen oo isaguna iyo ku mujaahidiinta kale la socda ee inta badan iyaguna rafka iyo dhulka iyagoo odayaal waaweyna ka soo wareegay ee suldaanka soo gardaadinayay ee kala soo wareegay ee xafladaha la soo wada maray alxamdu lilaahi rabbil caalamiin iyagana ilaahay ha ka siiyo ajar iyo xasanaad. Marka hore ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Awalan madasha qiimaha badan leh nagu kulmiyey. Marka labaad waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa suldaanka guud Suldaan Xasan Cabdiraxmaan iyo suldaankeena cusub Suldaan Ayaanle. Waxaan leeyahay soo dhowaada magaaladiinni ku soo dhowaada runtii salaadiintu reer maaha waa hanti qaran oo ay ummadani leedahay.
waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin soo dhoweynayaa. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Kolley aniga kelmadda soo dhoweyntunba maaragtayba munaasaba. Talabaad aan raacinaya waxa weeyaan waqtiga anigoon ogeyn suldaanka casuumadda beritoolena anigaaba ku maamuusay insha allahu tacaala isaga iyo waftiga la socda wabillaahi towfiiq. Ayaanlow waxaa lagu yidhi waad qaadanaysa. Waxaan leeyahay anigu dee reer sheekh baan ahaa kolley howlo badan baabad noo yaalla. Howlo badan ayaa anigiyo isagaba noo yaalla. Oqorada galbeedka markay xamadayaan waxay yidhaha waar waa deer ayaade haa waxbaa laga yara karsaday. Aan horta intii naga soo qabshay ilaahaa mahadle waa la yidhi ninkan bidaadaamka u mahadnaqan ilaahayna uma mahadnaqo. Xafladda ninkii maanta sameeyey cismaan xaashi waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantay. Od ilaah mahadle alxamdulilah ilaaha namadgeliyo ina siiyey inaynu salaadiin ku soo dhaweyno oo aynu ilaahay mahadi weeye alxamdulilah. Waxaan xaq ku salaamayaa suldaanka guud suldaan xasan iyo salaadiinta la socda iyo suldaankayga cusub oo aan adeer u ahay aabihiina saaxiib ahayn. Runtii suldaanayaan leh ma aha nin suldaanma ku cusubta, waa nin aabihii 20 sano ahaa muddo oo assistant ahaa u shaqeyn la shaqeynayay, sababtoo ah ma aha suldaan cusub, ma aha waa assistantkiisii ahaa. Runtii waan soo dhaweyn maadaama aabihiina saaxiibnahayn ilmaadeerna unahay. Horta maanta halkan abtigay suldaan ayaan le anaga ugu ducaynayo, waxaan u ducaynayaa waxaan leeyahay ilaahay ha ku barakeeyo abti. Aniga abti buu yahay, marka anigu maanta ducadii abakar ciise oo dhanba isaga keligii isaga ugu ducaynaya. Talabaad suldaan xasanna dee isaga waan wada soconaayo wax badan baa suldaan xasan anaga naga dhexeeya, gaar ahaan suldaan xasan maanta magaalada uu joogo magaaladii sidii laga difaacayba dhengad ka soo ku dhacdana halkan baanu kaga dhayna. Yaa waanu ka dhaynaa suldaan, waanu soo dhaweynaynaa, waa magaaladaadii. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa dhammaan marti sharafta salaadiinta uu hogaaminayo suldaanka u yahay suldaanka guud suldaan xasan, iyo inta uu hogaaminayo suldaan wadaagay ina sheekh axmed sheekh, iyo dhammaan salaadiinta kale goobta joogtaba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa weeye waa laygaga wacayay mikrofoonka. Waxa kaloo aan ku soo dhaweynayaa halkan oo aan leeyahay soo dhowow mujaahidkeena weyn dhega weyne, ilaahay waxaan ka barayaa inuu caafimaad siiyo dhammaanteenba, iyo inta xanuunsanaysaba ilaahay caafimaad siiyo. Geesta kale wafdigan suldaanka guud ee beelaha Subeer awal uu hogaaminayo waxaa iyagana u hadlay suldaan Ibraahim Sulub, oday Ibraahim Abees, suldaan Xasan, suldaan Cabdiraxmaan, suldaan Cabdilaahi. Waxaanay ka mahadnaqeen qada sharaftan iyo maamuuskan lagu qaabilay suldaanka cusub ee dhowaan lagu caleema saaray degmada Sheekh. Bismillaahi raxmaani raxiim. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. marka hore waxa mahad leh raga soo abaabulay casuumadan ee dhigay ee qada sharafeed kan sameeyay magaaladan berbera ciise muuse isma kala qaadaanana kala qaadameyna ee ciise muuse oranaya meel kastaa joogay waayo sacad muuse wuu iskala qaadaa waxa la yidhaah, war ninkaasi waa ayo kolka la yidhaah in la isweydiinayo amba waa reegadida ma horeysa matar bayra. Laakiin ninka meel maraya ciise muuse marka la weydo ninkaasi waa ciise muuse baa la yidhaah. Marka hore ragga casuumadda soo sameeyey baa mahadle. Sidaa arkaysaan anigu waftigan ka mid ahaa, waftigan aan la socday ilaa iyo maalintii ilaa iyo maanta. Sidaa la sheegayo dee taariikhdii waa la bixiyey, meelihii aanu soo marnay wax lagu noqnoqday maaha. Horaan u sheegay maalintii hore sheegay waxaan ku horta ciise muuse iyo sacad muuse. Ciise muuse da weyn, laba halaadna taweyn baa walaal og, ficilkuna waa ciise muuse. Baan ku isku ficil manihin aanay ka muuqataa halkan iyo meeshii la istaagaba. Sida quruxda badan ee u soo dhaweyseen waftiga suldaanku hogaaminayo iyo mujaahidku iyo salaadiinta kale suldaan ayaan leh ee cusub iyo sida u soo dhaweyseen ayaan idinka mahad celinayaa.
waftigan aanu anagu ku soconay maalmahanba waxaanu joognay gobolka saaxil iyo gobolka togdheer ayaanu suldaankan cusub suldaan ayaan leh suldaan maxamed xan maxamuud xandulle ayaanu ka soo qayb galay xafladii lagu caleemasaaray degmada sheekh waxaanu ka koobnayn ilaa dhowr iyo toban ayaanu ka koobnayn isugu jira salaadiin iyo odayaal iyo waxgarad uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha subeer awal suldaan xasan suldaan cabdilaahi suldaan cabdiraxmaan marka arrintu halkaas ayay maraysaa waxaan doonayaa oo keliya inaan idhaahdo mar labaad waxaa casumaddii maantana waxaan joognaa berbera reer berbera nagu casuumeen idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin arrinkan dee halkan imika u socona un waaanigu waxaan u kacay un waa mahadnaq waad mahadsan tihiin bismi illaahi raxmaan iraxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin assalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin sayidina wanabiyina maxamed sal allahu calayhi wasalam ugu horey asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ilaahay baa mahadleh ilaah ummad islaamay naga dhigay baa mahadleh ilaah ummaddii nebi maxamed inaga dhigay baa mahadleh ilaahay nimcooyinka faraha badan na siiyey baa mahadleh nimcooyinkaynu hayno ma tiri karayno wax se inaga filan alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin maanta waxaanu gelbinaynaa oo gardaadinaynaa suldaan ayaalle suldaan maxamed maxamuud xamdulle oo aynu caleema saarnay oo aynu ku caleema saarnay degmada sheekh afar cisho koor alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin maanta marka ugu horeysa waxaanu xamdi u mahadnaqaya mahadnaqa ilaahay kasaku ree berbera odayaashooda waxgaradkooda iyo dhammaanba dhallinyaradooda iyo harima sharafeedka weyn ee habmaamuuska sharfana ee halkan maanta ay noogu sameeyeen aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin aad baan uga mahad celinayaa anigoo odayaashay madaxii waftiga ah xagga midigtayda waxaa taagan ugaaskii awalbari ugaas cabdiraxmaan xaaji daahir oon caleema saaray iyo dhinaca kalena waxa iga xiga suldaan ayaan oo caleema saaray suldaan khadar baa ku xiga suldaan khadar suldaan xuseen suldaankii yaasif ayaa waftiga ka mid ah suldaan xasan oo booboo ka mid ah suldaan aadan cawil baa ka mid ah suldaan sidiiq baa ka mid ah suldaan ibraahim suldaan sul baa ka mid ah mujaahid abees baa ka mid ah mujaahid ibraahim dhega weyne waftiga wixii na dhaafi karayna waana dhaafeen alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin bari baan idin kaga nimid waa ku soo xisaabtamaynay gobolkii qiimaha badnaa saaxil saaxil oo aluqalbigayaga ah oo wadnahayaga ah ayaanu ku soo xisaabtamaynay hiigsad baanu ku soo jirnay ilaahay isku kaa keenay baa mahaddaaleh waa gobolkii hiilka yacnii hiilka saldanada kow inuu ka noqdo mooy laba kama aha cid ku haysataana ma jirto raga ku nool saaxil sigiirow kabiir toddoba jir ilaa toddobaatan jir isku si baad u jeceshihiin sardanada guud maanta bay bilaabeen 300 sano haddaan beesha ciise muuse jirin sardanadu ma soo gaadheen baa la aaminsan yahay dadka xogogaalka ah ama waaye arag ah sardanada guud ee hawarawal 20 sano ma gaadheen baa lagu macnayaa odayaasheeniisen ka soo gaadhnay waayo beesha ciise muuse waxay kaga haqi yeelatay awal marra iyagaa samaystay oo awsha magaraysa garaadkii ugu horreeya caleema saaray ee buruho gawayadii iyo nidaamkii iyagii wixii geel lagu baxshay iyo wixii feerna lagu baxshay waa ay joogaan waxaa kaloo ku xigay garaad cabdalle iyo garaad boor iyo garaad askar markii hore sardaradeedu garaadadaasi kasoo bilaabantay waa 1700 bay kasoo bilaabantay maantana 2011 kibaynu joognaa intaa ciise muuse bidigtu ka fadhiyay waa dhisayay waa ilaalinayay xataa maanta waxaa jira jilibo dhan oo garaadadii intay halkaa ka raaceen bari guntii reer baallo oo kale harta sheekhay maanta degayin ay ku dhaqan yihiin saddexda baabaa la yidhaha baalle iyo biniin iyo bartire waa galbeedka caan bay ka yihiin waxa weeya waa ciidankii garaadka halkaa intay cidda ku aamini waa in raacay bay ahaayeen ugu xooga badnaa dalkan ay joogdiyo bariga maasha allah halkii bay ku tafiiran yihiin marka waxa weeya cid kaga xaqlihi ma jirto hadday waran tahay iyo hadday yacnii caabin tahayba
يا هذي هذي تاش غيبي سب إذا قرسي كو وعيسى موسى سعد موسى بدك يعني حقنا الوعى على مساج شري صلاتي تهارة سلطان عبد الرحمن إلا أنت كنت بيسو بلقوا على مسار هلكن أدي أدب نوع من العلية تدوينها شرفتني وأنا دعيت عينينا ألو كوا كيلة حتى يبقى سلطان كون هذا الكوا وقلي سلطان أيالي أو حتى يلا ما بس صلاتي تانو كوا كيلة كبر كساحل الله بركي بشي لو كسو هيرني وين أدوك يسوي مني بربرة بشي لو كسو هيرني والله ينو بركي هرمركا جيس كافريقيا منطقة دبا ما انتهى الغلوكو تاما يوا بربري بربري الله يونو هرمري ادو اوو دادو نوو هرمري داد كيد الله يونو بركي ديغان هان الله يونو بركي اولاد ديد الله يونو بركي ارساق ديد الله يونو بركي سوبالان الله يونو بركي اول برينا ان شاء الله بدو الله كريم دعو بالله ربان ايه مركي ورما وصو دعيني هل كان نوو قدرين دعو هذا انتان صو بري اهرتيبا هل كان لوكو صو باموستي هذه أدبان إذا كبرت عليا ما أنت وأنت تيجي تدعى يقردادين يقلبس صلاتين تها برا والله أخبارك شوقة وضياشي ها بحوي مرتقات كمرتقات ده وأقبل الله إن شاء الله بإذن الله كريم إن الله أنت يعني سيد وشيء جاي هيل بحويش ها بحوي وانت الله أنت شوقة ترى ده ولا شوقة هي ولا هو خشبي هي وبدون بحث أدبان شوقة سوى أغني ساحل وشوقنا إن شاء الله بإذن الله كريم تشوقت إلى هذا مركز نفس هذا الملبحين إن شاء الله. محمد عبد الله صوفر ستار تي في بربرا. أبك الذهب بلاس يا عصريين تأديجي لشركة الذهب شيل. معمل موقتها شركة الذهب شيل لا يكون سوكر لسي أبليكيشن كالذهب بلاس أو كوف ليدنا يا إسلام مركز شيل كوف كوبية بمان ببهيها أديك ee dahab dahab bay ilaadigeeda shirkadda Somtel waliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda dahab plus gal app store ka ama play store ka mobile kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu ku soo dogo istiwaan gali adigoo raaciya weydiimaha istiwaan gali ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel email kaaga samaysana password ku gaara ugu dambeeyna gali number sireedkaaga ee dahab intaas kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara hawlaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara account-kaaga dahab shield in ka badan $126 oo caalamka ayaa si toos ah xadi kasta lacag ugu xawli kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad sagana lacag ugu xawli kartaa xadi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee ee dahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xadi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud مركز تأيي مركز تبع كو استعمال ابليكيشن كدهب بلاس